aan abdulla maxaad leedahay dadka ku xidhan beejkeena iyo youtube keena walaal beejkeena farxaan oo aad farxaan aan salaana kale xafarada dabaqada dabaqada sarway daraasatay qiimisii qaysa mujaajibada bisku dibadeed argaysa waana dadka ku deeyashada madan la xaq luqada ka dhisan sida luqada carabiga laa jiraa dalka suudaan masar buu ka hadlaa aadii in salaana kale xaq luqada ingiriiska ku gurisay to salaana waa in aad wanaagsan isaga laftiga suu waana ardayda barabaga soo ku qaada hiil barabaga soo sabay xaqiiqatan aasimada argaysada ku dhool yahay inaan kaasi rodhaanta waa nin muumina beejkiisa ka sheergareeya laygta kaga badiya waa inaan caasimadeeda asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.